اهلا وسهلا دمانت اسحابتنا هذه اد بني سلام هنا وحق السوقنا هي دبلن ايربورت وحنا كشوعنا سفر دير وقيم بدن وحيديه هنا فلوق اد اد سودان هنا سدوك دون هنا لكن حقا لا صعد هنا وحنا صعدنا قبل كمايا وصدح ساعدو دجر تدبلي سفر يرو قرخ بدن وراح حد يسوى تا ايان قلي دونا وقاس ونقول بيري دونتان فمن كينا تهيب سفر بوضع قلينا ويلكم سودي وادا وحاجديننا سفر كاينون نقضر سفر يرو قرخ بدن انينا اكون راح يسنطان انينا اكون راح يسنطان وميل قرخ بدن او كترنا يميل قرخ بدن ميل قرخ بدن الا وصف كي تاكسي جو ميل قرخ بدن وحاجد لذلك سبرايس ايدي كغرني لك وحسنان وعيكوان حيسا فيدي سوگلنی برتان ارتا وحن سوگل برتان اد کو قرحت بدن ادار کیسان برت حلیره برت حلیره برت بریفی هتل وین قرحت بدن کو یالو خیب سومالی خوتی کدگن خیب کلو وا هتل وین 5 ستار دله ای پرحد قرحت بدن ال توکا وحن کو ارک دونتا موقال کان سی قرحت بدن موقال بحتین ان احنا نقرا حساباتان ما شاء الله ماشي ام سوماليا اورتوكنول والله حبلا وبدن هيكار يعني لحظه ما شاء الله يا اد قرخ بدن يا سو غلني سدا دريميسان كرونك بوديدا كيالو بعد قرخ بدن العرور تو كعياران انت لو عيارا جولف كوي ميلا جولف اه اما جولف لو عيارا سو غلني مي اد يا اد قرخ بدن ملا رجيني نام حلقين على رحس كان وماشي بحبوي بيها باربيك شوك ها هوتيل كان أروس يبو غطها اني تايم وا سودو باكرتان ادي أروسا ما شاء الله حتى مع الفردي وحك استواليين يا ماشا أدكو قرح ذا بلان بان انمي حاندونينا انان كورا يشتو way mid kamida dhalinyarada magaalada Tandegan oo naga warbixinaya sida ay magaalada tan tahay iyo information kale oo dhan kana wasaada ahlan wa sahlan maxamed wa kusalamay kusoo dhawaa channelkayga hadii aad boomaasan tahay maadaama aad wareysigan siinaysid bal inoo ka waran magaalada tan warbixinteeda sida ay tahay Soomaalidu ku nool bal idoo naga waramay information oo gaaban naga waran sidoo kale aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta soo booqato waa safar qurux badan oo 3 saacadood qaadanaya aad noo soo safarto magaalada ku nooshahay Dublin ilaa heer halka noogu timaado si aad meesha quruxda badan waan muddo 2 sano aan deganahay aad bulshada u sheegto sidii waxa la dhahay deegaanka ee Soomaali ku nool halkaan misku ku nool Soomaali misku qof waxa qiyaasa Soomaali waxa ku nool dhexda qof Soomaali ah oo ay badiyihiin tumar imi soo jirtaa halkan ilaa Dublin halkan Dublin waxa uu jirtaa 3 saacadood oo gaari ah tareen sidoo kale waxa jira oo inta ilaa Dublin oo sidoo kale 3 saacadood ah marka Dublin magaalada u baahan 3 saacadood oo jirtaa laakiin magaalada inta wax walba ku haysana meel aad u qurux badan oo meel lagu targari dadkani jabi ku degsan oo meel golof leh oo meel dalxiis leh oo meel wax walba leh ku dhameystiran anagana macnaa waqti fiican ku joogna oo meesha waa la qabsan oo meel aad iyo aad u la qabsan oo dareemi kartaa asaha waajida sidoo inoo ku muuqata meel aad iyo aad u qurux badan bal waxa ay iga sheekaysaa meel aad u qurux badan waa u jeedaha ahmaanta kugu soo dhaweeyay waxa ku sameysanaa big up jibiyada ku degsanaa oo meel yar oo qurux badan oo meel aan isku nimaano oo meel aan isku wareysano oo meel markii qofka xogaa stress dareemo oo nafis ku qaato ma sha Allah aad u qurux badan ha meeshaan oo kale familyada jacaylka ma lagu jilaa jacaylka oo laga marmaa waay jacaylka jacaylada labadii labadii jacayl ah meel gooni ay waqti ku qaataan sidoo kale meel waxa jirta familyada meel caruurta ay ku bashaarsiyaan dadka waayelada kale meelaha way quruun tahay xogaa maskaxdooda jabi ku degsanayaan ma sha Allah ha marka waxa rabna Soomaalida magaalada ku soo wareertay inuu noo imaadaan gobolkan Kastelbaar ee County Mayo meel aad u qurux badan waxa la magaalada noo yimaado taagan tahay jawiga lagu soo badasho lagu soo nafiso meel qurux badan ma sha Allah ma sha Allah anaga waxa waa degna caad u degna waxa tagi laad wallahi la magaalada samaxayda mu baahanis ma sha Allah iyo qurux badan istaraxna waa qaadanaysa meeshan ma sha Allah ma sha Allah soo dhawayn ha waxa u baahan inuu clear community isku xiro insha Allah waxaan keenay community-ga waxaan sinaa hoosheeda kala tuuro
هوتيل قروح بدنا وين وين وريدينينا هذا الكيد قوم دالينينا ما القروح بدنا وين توسينا ان شاء الله لاتس جو لاتس جو هوي دينو سكوين صبحي صبحي هيرا اوكر في باولين وضيع او صاحب كلام كان يا مهر عاد هذا تقام مسافيزي اوكم رغاتيا اوكلينا ما كانت سيا اسرع اول ده اقوم يمسك وضح كلاته وباشا سفر كونوسي سرعنا يا وركنا والكيسه فرحتنا والكيده ان شاء الله هو عند لي هي تسعدنا انت وحن صفوغني مستر محمد وحن لنهي ما شاء الله توادي او ماكسنا ودا قادني marka wili waxa la irfaan oo la fariimadna marka wax badan maanta wax badan ayaa waxa way soo tustay wilina wax badan ma rajaynayna in insha Allah waxaan doonayaa in aan Soomaalida markasta aan u sheego in Soomaalidu soo dhawayso qurbaha markay la yimaado dadku sida dalka la yahay halkan lama aha dad aad isjecel oo israba oo istoonaya weeye marka fikradaas quruxda badan barbaarno inaan anagu halkan ka gudbino oo wadanka ku gudbino dhalinyaradu waa dad istoonaya marka waa inaan ka faa'iideysanaa waqtigeena waxyaabo wanaagsan siyaasad iyo waxa shaqada marka meesha meelaha jibiga lagu degsaday waxaan oo kale meelaha furku dirir isku imaana meesha oo kale waa meelaha dadka jacaylada lagu talagalay oo dadka muhiimada ku dareemaya oo meel aad u qurux badan marka meesha hadaa timaado mid khaati kama tagis maasha Allah sawtu ah dad is jacaylo Soomaalimada oo aan ugu idii kara horti yaa meesha tacal muqsbist aga way jira waxa iska jira dadna waxa saxda asxaabtiida waxaynu nabadnimay meeshii aynu u soconay waxaynu joognaa Castlebar meeshii aynu usoo ordeynay maanta dhan 3 saacadood aan usoo dirfeynay cilifka dambe ee wadanka Ireland ee joognaa waxaynu ka nimid magaalada la yiraahdo Dublin ee magaalada madaxda wadankan hadana hawshii aynu u nimid ayaan ugu galeynaa waxaynu soo sameeyayna tour yar oo xagga badda iyo wabiga iyo magaalada dhexdeeda aan seenahay in yaro kooban warbixinna Soomaalida halkan ku noolana way ka siin doonaa iyo jawigooda iyo xaalkooda marka nala socda qaybtan oo soo socota wixii kale tana waxa weyn nala socota